santa hay ma sha Allah shirkada Somaliland Fire Safety aad ku timi aad iga laftaado shirkadan waa shirkad private oo deeyaanu han maalkayga kashanay maal kashanay anagu waxay furnayd muddo 7 sanadooda waxaanay ka hortagtaa khataraha sida dabka iyo waxyaabaha kale ee khataraha ee bani aadamka sabadu keento shirkada Somaliland Fire Safety sidaad aragto waxay keentay qalabkii ka hortaga dhinaca gubashada waad ogtahay gubashada waddankeena way ku soo badanaysaa marba marka ka dambaysa oo intaas waxay timi dhimasho waad ogtahay dhibti weyneed ka dhacday Wajale iyo weliba Soomaaliya oo jaarkeena garoway wixii ka dhacay waad xasuusan tahay marka dhibta dabku dadka ku haya way badan tahay dabkuna waa ciidan kugu soo duuliyo aanan garanayn goor uu ku imanayo iyo goortu masiibadaasi ku haleelayso qalabkan dabka ka hortagaya guddoomiye adigoo mid iyo laba nagu taabanaya iyo faa'iidada uu leeyahay iyo sida uu dabka u ogaanayo dabka waxaa lagaga adkaan karaa oo keliya adiga oo maaragtay waqtiga intaanu bilaaban ka hortag sameeyo waayo Soomaali waxa tiraada belo horo la qabta leeda daba la qabto ma laha iminka kan oo kale hadaa kugu tilmaamo waxa uu sheegaa qiiqa markuu qiiqii bilowdo inta aan gubashadii bilaaban ayuu kugu ciyayaa waa wax loogu talagalay inaad guriga gashato tani waa hantii loogu talagalay inaad dabka iskaga baxtiso kan waa control panel-kii oo waxa loogu talagalay guryaha waaweyn bilimada lagu sameeyo sababtoo ah waxaa markaad shito ayuu sidaas u ceyaa dadkorka eegto waxaad arkay inuu gambaleedkii uu sameynayo marka waxyaabahan oo dhan waxa ay ka tirsimayaan sidii dabka looga hortegi lahaa ugu dambeynta maxaad fariintaad u diraysaa bulshada ku dhaqan Soomaaliland maxay tahay horta meel kastoo ay daawanayso waxaan fariintan u dirayaa xawayaad dabku waa masiibo masiibadaas waxa la yoo hortegi karaa oo kaliya adigoo ka fojignaada waxyaabaha dabka dhalinaya dadkuna waxa wanaagsan inay xad la qoraalo dhigtaan haamaha yaryar ee dabka maaragtay in laga taxadaro haddii ay imaado laga iskaga celin karo waxa kale oo aan wacdiga ugu weynaan kelinayaa waxa weeye in ay waxaan ku lahaa shuruudan gaasta ah tuubada Soomaaliya noqoto tii loogu talagalay korontada oo kale waa hirdeeda in habeenkii markay seexanayaan ay guryaha ka saaraan si ay uga nabad galaan marka iyadoo la ilaahay iyadoo ilaahay xaggiisa maalintii laga baryayay inaan ilaahay masiibo inagu sameynin haddana waxa fiican inaan feejignaano sameyno markasta marlaawad baan ku mahadnaqayaa.